yaal meel kasto aad naga dhehanaysaan ku soo dhawaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada hadaha iyo kale aad ka dhehataan Universal TV Studio London. Waana barnaamij guud ahaanba ku saabsan xaaladda galmudug. Galmudug waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ah shanta maamul goboleed iyadoo ahayd maamul goboleedkii labaad marka laga yimaado maamul goboleedkii koowaad ee Puntland. Aasaaskii galmudug la aasaasay waxaa madaxweynihii ugu horreeyay uu noqday allaha naxariistii janna siiye Dr. Kimiko oo isagu noqday madaxweynihii koowaad ee galmudug. Markii muddo la joogay ayaa kadib waxaa isaguna madaxweynihii labaad noqday ee galmudug mudane Maxamed Axmed Caalin. Muddo ayuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug iyadoo weliba xilliga lagu jiray xilligii kumeelgaarka. Doorasho la qabtay kadib waxaa madaxweynihii saddexaad ee galmudug uu noqday Jeneraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isaguna muddo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. 2012-kii dalka Soomaaliya waxa uu ka baxay xilligii kumeelgaarka waxaana uu xuubsiibtay xilli dowlad federaal ah markii ugu horreysay bishii Sebtembar 2012-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ka noqday. Abaabul xoogle ayaa mar kale la galay iyo doorasho kale iyo galmudug. Markaan waa ay ka duwan tahay tii hore kumeelgaarka saddex madaxweyne ayaa ka horreeyay xilliga dowladda federaalka. Waxaa noqday madaxweynihii afraad mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ka mid ahaa marka la fiiriyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu muddo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha galmudug ayuu maalin maalmaha ka mid ah warbaahinta u sheegay inuu jagada banneeyey oo iska casilay uu ka fadhiistay xilkii uu ka hayay galmudug ee madaxtinimada. Arrintaas dad badan ayaa markiiba falanqayn kala duwan ka bixiyey laakiin doorasho kale ayaa mar kale la qabtay waxaana lagu qabtay xarunta kumeelgaarka ahayd ee galmudug ee magaalada Cadaado. Saddex mudane ayaa u soo istaagtay doorashada waxaana ku guuleystay mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo noqday madaxweyne markaasi galmudug kaasoo markaa noqonaya madaxweynihii shanaad. Intii haddaba ay jireen guud ahaanba madaxweynayaashaasi ilaa iyo Xaaf laga yimaado galmudug marka la fiiriyo waxay ahayd qayb kooban marka loo fiiriyo guud ahaanba baaxadda gobollada iyo degmooyinka ay ka koobnayd. Laakiinse mudane Xaaf markii uu madaxweyne noqday waxaa suurtagal noqotay in la xalliyo arrimo badan oo ku saabsanaa ismaandhaafka dhinaca galmudug maamulkeeda siyaasadeed iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyagu ahaa qaybo ka mid ah marka la fiiriyo gobollada dhexe iyo galmudug inay u arriminayeen laakiin wax xiriiri aanu kala dhexaynin maamuladii ka horreeyey marka la fiiriyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wadahadal dheer ayaa la yeeshay si la isugu keeno labada dhinac oo marka la fiiriyo dadka wada dega qabaa'ilka guud ahaanba galmudug ay yihiin 10 qabiil. arrintaasi waxa ay keentay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweynaha in madaxa xukuumadda laga dhigo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo isagu ka tirsanaa hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidaas ayaa galmudug ay ku buuxsantay marka la fiiriyo guud ahaanba deegaanada kala duwan mar haddii Ahlu Sunna iyo dhinacii siyaasaddu ay midoobeen xaruntii kumeelgaarka ee Cadaadana laga yimid oo loo soo laabtay magaalo madaxdii asalka ahayd ee Dhowsomareeb oo ilaa maalinka maantaana ah magaalo madaxda guud ahaanba galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweyne ah ayaa ismaandhaaf iyo muran u yimid haddii ay tahay dhinaca gudaha galmudug iyo haddii ay tahay dhinaca federaalka iyo weliba maamulka galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. arrimahaasi markii ay yimaadeen culays kale ayaa markiiba yimid taasina waxa ay keentay inaan hore loo soconin oo markaasi ay noqoto in doorashooyin kale la abaabulo. Muran ayaa jiray ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii uu madaxtinimada qabanayay madaxweynihii ka horreeyay waa iscasilay ee wakhtiga ma dhammaysan. su'aal ayaa marka imanaysa Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii la doortay ma iyadoo cusub ayaa madaxtinimadii uu qabsaday mase waxa uu dhammaystirayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed intii ka dhimanayd. arrimahaas laftooda waxay ahaayeen waxyaabaha la hadalhayay marka la fiiriyo dhinaca galmudug degaanadeeda iyo weliba magaalo madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka sheegtay dhinaca federaalka culaysina uga yimid taasina waxay keentay doorasho kale in mar kale lagu qabto galmudug. waxa ay sharxay rag badan haddii ay tahay dhinaca baarlamaanka, haddii ay tahay dhinaca madaxweynaha, haddii ay tahay ku-xigeenka iyo weliba ku-xigeenada dhinaca baarlamaanka. Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qoslido. abaabulkii ka socday Dhowsomareeb waxaa barbar socday abaabul kale oo gaalkacya ee galmudug. haddii doorashadii lagu qabanayay dowladda federaalku ay taageersanayd dhinaca Dhowsomareeb, gaalkacya galmudug maxaa ka jiray? Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo arkayay inuu yahay madaxweynaha saxda ee galmudug waqtigiisiina aanu dhammaanin laakiin culays uu tabanayay, isaguna halkaas ayuu waxa uu ku qabtay isu imaatin iyo dhinaca baarlamaanka iyo dhinaca doorashada.
arintaasi waxay noqotay culays xoog leh oo ku yimid guud ahaan deegaanada galmudug siyaasiyiinta iyo waxgaradkii odayaasha ka soo jeeda haday gudaha joogan iyo haday dibadda joogan laakiin waxba kama aanay qaba karin barnaamij aan ka sii daayay Universal TV xilligaas oo sanad ka hor ayaa waxa aan ku sheegay dad wada dhashay oo isku degana laakiin kala socda su'aashu waxa ay tahay yaa kala diray ma iyaga ayaa qaba fikirkaas mase dad kale ayaa ku dhex jira oo oranaya sida iyo sida hal yeelo haddii qiiq baxayo dabaashidan dabcan galmudug farafareen ayaa ku jirtay ayay dadku qabeen aqritaankii doorasho baarlamaaniya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada dhuusamareeb muran ayaa soo kala dhex galay ahlusunna iyo weliba nidaamka dhinaca siyaasadda ee doorashada ahlusunna waxay u arkayseen waxyaabo badan lagala cararayo siday wax u rabaan aan wax loo maaraynaynin laakiin tuhun xoog leh oo jira awgiis haddana kala shaki badani waa jiray mar hore iyo mar dambaba doorashadii iyada ahayd baarlamaankii ayaa la doortay laba guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii kadibna doorashadii madaxtinimada ayaa ku xigtay rag badan ayaa soo dhigtay laakiin waxaa la hadal hayay axmed cabdikaariyo qoorqoor inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka ee galmudug arrinkeena sidii ayuu ku dambeeyey dadka soomaaliyeed saadaal badan ayay sameeyaan wakhtiyo kala duwan iyadoo dhinaca kalena la odhan karo dadku siyaasadda iyo hadalku uma kala qarsoona oo dhammaantood isku mar ayay waxdu og yihiin markii haddaba la sameeyey dhinacii madaxweynaha axmed cabdikaariyo qoorqoor waxa uu ku dadaalay ragga ay kala maqan yihiin ee saaxiibadiisa ay isku degaanka yihiin ee muranka u dhexeeya siyaasadeed sidii wax looga qaban lahaa taasi waxa ay keentay xaaf iyo isagu inay sameeyaan xiriir kadibna xaaf isagoo raalliya iyo axmed cabdikaariyo qoorqoor oo raalliya dhuusamareeb inay yimaadaan oo ay ka wada khudbadeeyaan taasi waxay u muuqanaysay in isu tanaasul uu yimid si ay galmudug hore ugu socoto ahlusunna murankii waa jiray iyadoo dowladnimadii la dhisay culays ayaa yimid ciidan ayaa la isu urursaday taasina waxa ay keentay aqritaankii ahlusunna inay meesha ka baxaan si kastaba ha ku baxaan axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo dowladdiisa ilaa bisha februari laba kun koob iyo labaatan sannad ayaa u buuxsamay su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa oo ah galmudug sannadkaas maxaa u qabsoomay cillado badan miyaa jiray horumar miyaa jiray maxay ku mashquushay siyaasiyiinteedu ugu horreeyo axmed cabdikaariyo qoorqoor waajibkii loo idmaday ma guteen sannadkaas mase mugdi ayaa jiri karaya iyadoo galmudug arrimaheedu ay jireen koob iyo toban qabiiloo culus markaan culus leeyahay xagga murannada maaraha loo waayey ee dheeraaday ayay ku caan baxeen galmudug marka la fiiriyo oo soomaalida inteeda kale loo fiiriyo waxaan hadda ka hor la sheekaystay maxamed axmed caalin oo ah madaxweynihii labaad ee galmudug oo aan weydiiyey anoo london jooga isagoo jooga muqdisho waxaan idhi haddaad tihiin reer mudug iyo reer galgaduud soomaalidu markay xifaaltamayso waxaad tidhaahdaan rag balaayo ah oo aad iyo aad wuxooda u xallistaan nahay waxna waa xallisan weydeen waa aad kala tagteen maxaa idinku dhacay kama aanuu jawaabi karin laakiin waxa uu arkayay arrinka aan sheegaya inuu ahaa mid jiray haddaba iyadoo arrimaha galmudug ay kala siman tahay guud ahaanba maamul goboleedyada kale xagga siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ayaa culaysyo kale ay soo fuuli kareen shirar badan ayaa lagu qabtay kuwaas oo aan iyada u gaar ahayn laakiin gaar u ahaa dhinaca federaalka iyo muranka kala dhexeeyey maamul goboleedyada shanta ah oo qaarkood ay markaa isdiidanaayeen waxaa loo bixiyey dhuusamareeb kow dhuusamareeb labo dhuusamareeb saddex iyo dhuusamareeb afar afartaba qaybo ka mida waxaa loo arkayay in horumar la gaaray qaybo kalena waxaa loo arkayay wax horumar ilaa la gaarin oo ugu dambeeyey kii ugu dambeeyey iminka dad badan oo soomaaliyeeda su'aalo isweydiinaya culaysyo ayaa jiray dhinaca amniga ah galmudug sannadkaas marka la fiiriyo haddii ay tahay ururka al-shabaab oo qaybo ka mida weerar ku soo qaaday dad badanna ay dhinteen haddii ay tahay dadka degaanada dega oo dadka wada dhashaya oo dagaalo iyo colaado ay dhex mari jireen lana damin jiray laakiin sannadkan ay isfara saareen qabaa'il kala duwan laakiin sidii la rabay aan loogu bixin haddii ay tahay dhinaca waqooyiga dhinaca galgaduud iyo haddii ay tahay xanan buura halka la yidhaahdo aan ka fogeyn magaalada dhuusamareeb arrimahaasi oo jira ayaa haddana galmudug waxaa loo arkayay gogol ballaaran inay fidisay su'aasha taagani waxay tahay reer galmudug guud ahaan ma ku qanacsan yihiin qaabkay wax u socdaan mase saluug ayaa jira haddaba barnaamijkan isaga oo aan ugu talagalnay dadku inay nala wadaagaan fikirkooda fayow hadday yihiin reer galmudug iyo hadday yihiin soomaalida kale ayaa ujeedku waxa uu yahay intii karaankeenna inaan ku dadaalno inaan soo bandhigno arrimaha xaqaa'iqa ee ka jiri kara guud ahaanba deegaanada galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel waa wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug waxa uu ka tirsanaan jiray
madaxdi jaamacadda umada Soomaaliyeed ee dhinaca Soomaaliya xilligii dawladdi dhexe waxa uu ka mid ahaa raggii la oran karay aad ayay ugu faradhuudhuubnaayeen inay galmudug wax noqoto guud ahaan Soomaaliya ay wax noqoto xilka iminka uu haya arrimaha guduhu waa xil culus marka la fiiriyo xaaladda jirta iyo waqtiga lagu jiro isagoo jooga magaalada dhowsamareeb ee xarunta galmudug ayaan goor dhaweyd la sheekaystay cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug waxaan weydiiyey waa sidee xaaladda guud ee galmudug iminka gaar ahaan xagga nabadgelyada ama ammaanka cabdi waa uu igu jawaabay bismillaahi raxmaan raxiim xaaji aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo t v-ga aad ka shaqeysa waxa uu inaan aad wareysataan oo muddo dheer ka bacdi caawa codkaaga iyo muuqaalkaagaba aan runtii aan wada jirno waan ku faraxsanahay xaaji soo dhowow intaa kadib haddii aan u leexdo arrimaha aad i weydiisay guud ahaan galmudug gaar ahaana dhinaca amniga ama nabadgelyada runtii arrimaha amniga wasiir baa u xil saaran oo wasiirka arrimaha amniga baa jira laakiin intii tabarta waxaa isku dayayaa inaan wixii intaa ka gaari karo sababtoo arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa isa saameeyaan guud ahaan runtii xaaji galmudug muddo hal sana ay hadda ay jirtaa intii la doortay madaxweynaha hadda talada haya axmed cabdi qoorqoor maalintaas la doortay madaxweynaha ilaa hadda galmudug waxaan isleenahay waxyaabo badan baa u qabsoomay galmudug khilaafyaha ragaadiyey baa jiray markii horeba saad ogeydeenba oo dhinaca siyaasadda u badnaa dhinaca siyaasadda madaxweynuhu markii la doortayba khilaafkii siyaasadeed ee galmudug ka jiray ama ha ahaadeen qaar federaali ha noqdeen ama qaar siyaasaddii galmudug dhexdeeda taalle ha noqdeen isle intooda badanna dhinaca federaalka ka socdeen runtii wuu xaliyey intoodii badnayd rag isla federaalkii ka midana waxay kusoo galeen bagulihii wasiirada oo loo dhisahayay galmudug taas waxay keentay galmudug xooggeedii khilaafkii ka jiray qaarna hadde awood baa lagu xaliyay waad weydeen oo wadaadadii halkaa ka talinayay oo sunuwal jamaaca oo muddo badan gobol taalay ra-iisul wasaaruhu afar shan bilood joogay xasan cali kheyre madaxweynuhu dhowr jeer yimid wasiiro badan ay yimaadeen oo kamid ah wasiirkii arrimaha gudaha safriye markii dee laga ohol waayey waad weydeen oo waxay noqotay markii dambe in xoog lagu meel mariyo laakiin wixii kasoo hara ama iyaga qaybtoodii kaleeto oo dhinacyadoodii kale ha noqoto ama siyaasiyiintii kaleetaba ha noqoto oo markii madaxweynaha la dooranayay mucaarad badan baa jirtay ama kuwii ka jiray galmudug laftooda madaxda u ahaa sida madaxweyne waxaynii hore oo laban jiray xaaf oo kaleeto iyo siyaasiyiintiisiiba runtii madaxweynaha galmudug aad buu isugu taxallukiyay arrimahaas inuu xal deg deg u helo baa lagu guulaystay meel fiican baana laga gaaray intaa ka bacdi madaxweynaha iyo wafdi us hogaaminayaan waxay soo mareen ilaa konton iyo laba deegaan oo galmudugta hadda aan qolyaha nabadiidka gacanta ayna ku hayn ka mid ah waxaan booqanay meelahaas oo dhan iyadoo la eegaya axwaasha runta ah ee dadkaas ay ku noolyihiin hadday ahaan lahayd amniga hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka iyo adeega bulshada waxbarashada garsoorka arrimaha muxuu ahaa khilaafaadka iyo dadku sida u wada degan yihiin nolosha dadka intaasoo dhan baan u kurgelaynay meelahaas muddo laba bilood ku dhow baan maraynay oo wada marnay kulligood safar dheer safarkaas wuxuu ahaa safar caafimaad oo safar nabdeed buu ahaa kasokow in axwaashooda la ogaanayo taas waxay keentay runtii ididiilo aada u ballaaran oo markaa dhinacii siyaasaddana khilaafaadka jiray la xaliyey deegaamada dadku wixii ay qabeen iyo axwaashoodii aan tagnay aan la wada hadalnay muddo badan aan joognay aan ku gabanaynay meelaha qaarkood aan muddaba ku jirnay isla muddadaas waxaa iyadan noo qabsoomay puntland lafteeda iyo magaalada gaalkacyo oo amnigeedu uu runtii usan gacan ku jirinin inaanu puntland halkaa kula kulanay madaxweynaha puntland dhinacii amniga iyo ciidamadii xasilintana si fiican loo sii adkeeyay oo iyagoo wada jira howlgallo buuxa ay galeen
islam markaasna la qabqabtay qaar kamid a xubnaha dadka la yidhaahdo shabaabka oo qolooyinka nabadiidka loogu dhawaaqo, xubno kamid a qaarna meeshii lagu dilay, qaarna meelihii lagu qabqabtay, oo ciidamadu arrintaas si wada jir ah ay uga howlgaleen, ama puntland ha noqdeen ama dhinaca ha noqdeen galmudug ciidamadii ka socday. Waxaa sidoo kale guul ahaa galmudug, waxaa jiray jidgooyooyin waaweyn oo ciidamo maleeshiyaada oo kala duwan ay ku kala fariirsanaayeen oo wadooyinka ka qaadan jiray lacago dhib badan oo dadka aada ugu dhibaateyn jiray socdaalka wadadaas inta gaalkaye iyo dhusmareeb u dhexaysa iyo dhinacaan kale matabaan iyo gurceel inta u dhexaysa. Iyaga laftooda waxaa lagu guuleystay ciidamadaas iyo hubkoodii oo dhan in la xareeyo oo meelo gaara loo asteeyo oo markaa carqaladii halkaa ka taagnaydna laga wareejiyo, isla markaasna canshuurtii lacagii iyagu ay ka qaadi jireen ay kusoo gasha qasanada dowladda. Runtii muddadaas ba arrimahaasna la fuliyey. Maleeshiyaadkaas in meesha laga wareejiya runtii waxay ahayd waxqabad aada u ballaaran. Mararna iyo badanna iyagaa isdagaali jiray, mararna dadka shacabiga ah baa hubkaas lagula jeesan jiray oo runtii especially magaalada Gaalkacyo iyo inta u dhexaysa Cadaado iyo Gaalkacyo. Waxgaag mudane Cabdi, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, sida aad sheegtay Ahlu Sunna dagaal ayaa lagu qaaday, laakiin intii Ahlu Sunna ay aagga joogtay xaaf iyana ay joogeen intaas dambe la heshiiyey, marna qulqulata ma dhicin, weerar ma dhicin, al-shabaab dhulka ma iman. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisu way ku wareegeen galmudug oo dhan si nabadgelyo ah, soo lama oran karo intaadnan xilka qaban dowladda Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor sannad ka hor iyo maantay amnigu aada u kala duwan yahay, iminka qaraxyo badan, weeraro badan. Madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii dalka, maamul goboleedyadii iyagoo dhuusamareeb jooga ayaa hoobiyaal lagu garaacay. Arrintaas miyaanay ahayn arrin fool xumo ah xagga amniga ee galmudug? Xaajiyo, horta waxaan jeclahay inaan si buuxda kaaga warramo xaaladda hadda su-aalahaad weydiisay. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo xilligii annagu aanan hadda maamulka imaanin oo matalan magaaladan dhuusamareeb oo qorooyinkii sunnagul jamaaca ay xukumahayeen ilaa afar shan jeer bay xoog kusoo galeen oo magaalada laga baxay oo rogaal celisa daran looga xoreeyey. Mararna dee way jirtay inay mararna nabdoonayd, laakiin taasu ma ahayn inaan magaalada aanan ka dhici jirin dagaalo. In badan bay ka dhaceen intii qoladii sunnagul jamaaca joogtay. Annaga hadda intaan joogno waxaan usafarkanagu gaaraa ilaa Hobyo, ilaa Barwaaqo, ilaa Matabaan, Cabudwaaq, ilaa maxaa intaasoo dhan baan marnaa. Nimankaan saad ogtahay dhulkan hadda ay ka taliyaan qolyahan shabaabku waa dhul furan weeye, lama waaya marka saddex iyo afar nin oo qaswadayaal ah. Waad arkayseen markay soo galeen in ciidamadu ay howlgal ay ku sameeyeen intoodii badnaa, waxna ay qabteen, waxna muxuu ahaa ay dagaal meesha ugu dhinteen, waad arkayseen. Arrintaasu marka waxa weeye arrin iska cabsi gelina, dhul furan oo aan taqaanaan oo aan ciidamo ku hareeraysanayn oo 200 kilomitr oo iska obina ah, meel walba askari ma dhigi kartid. Laakiin baabanne waa la samayn karaa, laakiin maxaa laga qabtay? Reactionkii ka dhacay muxuu ahaa weeye, haddaad leedahay dagaaladu hadda bay dhacayaana ka hor bay dhici jireen, weli magaalada gudaheeda lasla soo geli jiray, laga bixi jiray, laiskala bixi jiray. Marka horta taas waa intaasi wax hadda galmudug xilligan ku bilaabmay ma ahane. Nimankaasu mar kastaba way wadeen qulqulka iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed u geysanayeen. Waad ma ogtahay dhulka waa taqaana, waa dhul xuduudiisu aada u furan tahay oo aan buuro lahayn oo biyaan lahayn oo saddex afar nin ay ama meel miina gelin karaan amaba ay qurxun ay wataan meel ka tuuri karaan. Laakiin taasu ma ahan runtii annaga wax cabsi ama nagu haya ama walwal nagu haya. Madaxweynaha joogay dhuusamareeb markii afraad uu simaaday ahayd, madaxdii muxuu ahaa waxaa joogay runtii saad la socotoba dowlad goboleed oo dhan. Hadda madaxweyne dani oo kale dhulku ku baxay ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe baabuurtii sibu qaatay diyaarad ma raacin, annagu saasa socodka nagu yahay. Taa waxaad ka dareemaysaa marka waxa weeye dhacaad weyne oo annaga hadda noo jirta 300 kilomitr in ka badan baa ciidamadana joogaan. Marka annaga amniganaga guud ahaan marka loo eego ma jiro runtii arrin cabsina gelinaysa. Way jiraan dhinaca qabaa'ilka weliba wada dagah
ودينا عن حدود الصومالية إثيوبيا اللي هي قبائل كده وهو بيسين ودوتهم تدري بابيا هوب كي بابيا شا قام تقول قلي وهير قراوي ضد ميل كسم المهم وحوايا عند بعض النقطة ميل قد قطها أما براغ أما محوها ميل كشين قبل قد سهيو وضدكو أي كو على مدينة أو حالي راد بين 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 على دها وحيالها سأنت بضان يعني هذا الكي خلافات براغا لقودها يكي ماذا وهقاك وهقاك مدن مركان سوكو بنو دينا عددك ولا لها مروا البدقة لما ووح عاديين الصوماليا لكن مركز توحى كبحه ما ملك أما النظام كدول النمو والله سعطاء وقويقة قلقدود ولا لها وددقة على يسيدي كي من دور جير لنا عيدو دا والله سعطاء حنمبور وان كفوقين دو سمرهب مع المبضن إن هب علوس لسكو قراعي أيضو ولي ومضاحة قرن كو إدو سمرهب شوغان باقي يبضن مضاحة هير قبل أما با هير مامل قبلات ما أنا يدرين وحي أمو قطي دادكي إن لسكو فير سنة ما أرنتا أقو عاني كلتا أرنتي مالنتي شركو بلابن هي حاج مالنك شركو بلابن هي وحي رمضي أمني قوضان لسكو كاري حيو قودي انتي مالها كدو ويد قوضان دو سمرهب نوكسي سودو وينتي وادرتا هايو قاديد كحيو قيسي قوضان إلى اللحمة دحوينه وكيف فدراء كتره يغيس وساره انت عصو وسيراء وفدراء ليكوي دول القبرية ده انت بقى وفت بدنه سياسينة بمقالة ايامد إذا ما دي مركز نوكان لو طلق له دون رنتي وحي سوي ما دين اغاقار كابوس مريبسي اللو سوغو دولد ده تميد دولد دي ودن بحال كان تميد وحد ما دي سام مركز قلوين كاشا الوضريال كاهو إنه كفا إيديستين ودبقص وضيالة ما ننتا سيبا بلعبين مركز شقاد حالك الدولد مركز حالك أخدر وضي شركة دي بحال بلعبين هوت تاس بي أهي دك دك وحا اللوغو أكشن لوغو قادوا أهي لكن نفسي بوراك دولد مركيبا وحو يارتاي حلمانو إيه وسيري فدرالة وحال القارن اللوغو ياري قارن هالكان شوغين والوكالة بحي عدادو إيه مش حنا بور انت اسلاماني كافرادنا وحال حسليي وحبد حبتوتشن الوسويي بيلي هالكا كنت اقالم هاي الى هاد درق عانتا انكو هاينا وميش بينا تيو الله سعطا وتفيضا واتكا عرقتي وحانا تشعال هاي سيب بحده ان قول لو ودي قوضتك عسو ايكو ده هالان شركي هاد بندريد دي هاد كور كبه حسيدة او دم بينا وساعد كي يلي الكسوه وكالانا انا مكان او دم بيسترانا تشعال هاد دالي وهكذا أدبو ما تسيهي أبدي محمد شامع أبدي وييل وزيركا أرماها قدها إيه قل مدوك وآن لشي كيستي إساقو كسوغان مقالادة دو سمرهب إيه حرونتا قل مدوك لكن مركي دنبالو بحية سمرهب حليبان ندا بارلمانكا قل مدوك وحا كميدا حليبان دلن يرا ولغو مقا عابو مرسل محمد يوسف إساقو جوغا قرعيل أيان وحا انوي ديي إبال إنو ويغا ورمو حالد قود إيه قودهان با قل مدوك وحان ويغو جوابي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هذا ما سنتهي الغهرين قل مدوك مدرسة مالية وحي أباهين مركبات إني كهيستان مركب رفاهم جود قل مدوك وما ملاد الصومالية اللي سر معاملك أي دقيهين قبائلات كأقول تربضا أو كلا جنسيات كأه أو أن كلا شيء كلا جنسيات كأه كلا دو براشها قبيل كأ ويران كوي تمن قبيل أو قبيلة صومالية كم ده أي أسلد جن أو صومالي مركب اللي هذا أفر اللي بعشان ليه هذا تسألان اللي بعند قل مدوك waxaan u maleynayaa qolo aan ku jirno ma jirto 420 Soomaaliyeed oo Soomaali koobanta ka koobanyahay waxay u baahan tahay marka si loo xaqiijiyo galmudug inaad marka hore fiirido Soomaaliya maxaa ka jira intii Soomaali ka jirtay oo dhan ayaa galmudug ka jirta qabaailaadka Soomaaliyeed intii isku dhacsan oo dhan galmudug bay isla degantahay isku dhacay qayb ka tahay cadawga Soomaaliyeed sida Soomaali oo target ugu tahay si ka weyn ayaa galmudug target ugu tahay galmudug waa sanad jirsatay waxa hubaal sanad ka hor markii galmudug la dhisaayay hadheer culaysku kala badan yahay galmudug caqabadii hore ka jirtay waxay ahayd in systemka uu soo furnay deegaamadu aynan maamulka deegaanada uu san wada gaarin ayadoo taas laga duulayay ayaa galmudug hal sanad ka hor galmudug la dhisay waxa laga gudbay caqabadii ahayd in maamulka galmudug kala qaybsanaan deegaanada ay jirto laakiin taas culayskeedu waxa timid markii hal systemkii uu midoobay in awoodii baahinteedii ay ka soo baxaan cilado badan oo ay ka mid tahay in dadkii qabaailaadka ay dib u siintii loo sameey lahayd culays badan ka yimaado deegaanadii dadkii wada deganayna ay qolo walba oo dirisa dagaal iyo colaad ay dhexdeeda ka jirto taasna waxay fududaynaysaa hamiga oo cadawga Soomaaliyeed shabaab
oo aan ognahay deegaankan in dhibaato badan lagu geystay oo aan ognahay in col badan oo deegaankan oo walaad badan u qabo inay u fududaato inuu ku fakaro deegaankan inuu soo caqabadeeyo laba shay baa soo ka fakaraya midka koowaad waxay tahay inuu rabo deegaankan Soomaali waxay aaminsan tahay in shabaab lagala diray la iska xoreeyay taas soo ka duulaya dadka Soomaaliyeedna raba fariin inuu u diro inuu xaqiijiyo shabaab inaan deegaankan lagu adkaanin fariinta labaad waxay tahay shabaab wuxuu rajeeyay wuxuu aad u doonayaa laamigan dheer oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya inuu ka helo meel oo ka target garaysto oo ka kontrolo socodka gaadiidka si ay ugu fududaato inuu dhaqaale ka sameeyo oo aan ognahay saaki shabaab targetkooda ugu weyn markaan inuu yahay dhaqaale aruuris haddii ay u fududaato inuu laamigan meel ka helo waxaa fududaanaysa dhammaan gaadiidleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed inuu ku qasbo qof walba ka mid ah canshuurta bixida taas culays labaad ayay keentay labaas culays oo jirta awgeed galmudug waxaa ka jira culays amni oo aan aaminsanahay in uu isbeddel galmudug ka yimid yahay waxaan aaminsanahay dadka reer galmudug guud ahaantood niyajab iyo muraajabka ku yimidna inuu ka faa'iideysanayo shabaabka waxaan rabaa marka jaaniskan ka faa'iideysanayo dadka reer galmudug ugu baaqo shabaab awood badan oo ay dadku muuqanayaan isaga kama haystaan hami iyo muraal ma lahan shabaab waxaa la iska xoreeyay iyadoon deegaankan dadka jooga oo inta aaminsan shabaab in la diri karo ay yartahay inta shabaab dagaalkiisa taqaana ay yartahay shabaabna 18 gobol oo Soomaaliya ugu yaraan 12 kamid oo shabaab joogo oo ka talinaayo oo gurmadkiisa oo meelba ka imaanayo dadka bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa anagoo kalsooni badan ku qaba ciidanka noo jooga maanta inuu awood u leeyahay inuu shabaab la diriro in ay awood saaraan wagaag aad buu mahadsan yahay waa xildhibaan mursal maxamed yuusuf oo isagoo gurceel jooga aan la sheekaystay daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio london iyo barnaamijka xaaladda galmudug fikirkaaga fayow ka dhiiba adigoo meel ka mid a dunida jooga oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhawaynayaa magacaaga halkaa joogtid cadde oo jooga sweden soo dhawow soo dhawow codkaaga kor uqaad xoogaa haddii aan la yiraa haa codkayga koraa u qaadayaa laba arrimoodaan ka hadlayaa xagga nabadgelyada iyo dhaqaalaha galmudug maadaama aan ahay oday soomaaliyeed oo kasoo jeeda galmudug si fiican xagga nabadgelyada markii aan ka hadlo nabadgelyada qaladkii ugu weynaa axmed qorqor iyo galmudug ay galeen waxaa weeye raggii 12 sano dhulkan al-shabaab ka ilaalinaya iyada oo aanan meel ay ku aysan jirin oo dadweynaha meesha degan xoolahooda iyo maaragtay iyo jidkaas canshuurta yarta oo laga qaada maaragtay wadanka ku hayay oo laga soo bilaabo matabaan ilaa iyo lagu geeya meesha la yidhaahdo mareer gur ayaga gacanta ku hayay ayaa si xun loo galay inkastoo yani maaragtay xal ay lahayd dagaal aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa lagu qaaday raggii meeshiiyaa laga saaray ciidankii dowladda la wareegtay waxyaabo badanaa dhacay anigu waxaan isleeyahay oo aan qabaa arrinkaas inuu ahaa arrin yacni maaragtay lagu fududaaday waxyaabo badan oo aan ku ammaanayana waa jirtaa halkii sano ee dowladda galmudug ay hadda shaqaynaysay waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaani karo dowladdii federaalka oo ahayd dowladdii federaalka ee xukuntay dowlad goboleedyada in ay yacni noqotay dowladda keliya ee saldhig u dhigta intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo federaal ah maaragtay soo dhaweysa oo yacni maaragtay taageerta haddana dowladda federaalka madaxweynaha maalin la wareysanaya ayuu wuxuu yidhi waxaan ku faanaa uu yidhi inaan ahay nin dowladda federaalka taageersan waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyo dowladaha qaarkood meesha ay leeyihiin ciidankii federaalka ha laga saaro goboladeenna ayuu isaga wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa oo aan ku faanayaa inaan madaxweynaha taageersanahay aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga sidaad u dhiibatay iyo aragtidaada adoo weliba yidhi waxaan kasoo jeedaa galmudug aad baad u mahadsan tahay leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaad joogtid waa cali sarko sweden
علي تاك كورن حالات قلمدو كورن أديك قرما كودا بيس قلمدو بس وليك عمت تجين بقى أنا جا قلمدو وليك عمت تجين وحالات جيزان والله صعنا ماشا مرا السوق شالا يمعنت أبن جيزان وكرة في عيني هاي اسكابة دافر شالا يبرد وحي داعي وارد ينبتجليدي فما دي كنت جفتا وحاكدر أهلا بورك مجالا حتى لسو محالي كرب madax badan oo ay ka dhigtay calaado oo qorqorna hadda ka horuujiyay inuu ka dhigo maalin asuu ka dhoofayaa yaradiisa ashidan ku dhil rabtay marka sidaas dadka aanu waabo arkaaba noo walba goofka oo lahay inta dib u tagaa wax horaysa ka baad in dalmadu cusub haas ku timaado dalmadu tan markii loo dhiibayo ku aqoontii dadnimada lahay wax isku wada kareen waa laga xoog badiyo weena noqo weesaayada loo sal qaaday in xanaan dowladnimo loo helo dalmadu ay ku xana qaad weena soo weeyday halkaan sano galmudu qorqor oo joogana waxba oo intifiiga lagama keenin oo guulo iyo wax ku ool ah mid kale dadka reer galmudu canshuurta waxay ku bixiyaan waa inay yaqaanaan caafimaadkoodii iyo nabadgelyadoodii waa inay helaan marka canshuurta baxayaan qofka soomaaliga ah ma aqoonsana mar walba waxa oo canshuurta ku baxay inay tahay nabadgelyada asiga oo u baahan yahay caafimaad bulshada laakiin cali barnaamijyada wararka aan deyno shirar ayaa jira horumarinta caafimaadka horumarinta waxbarashada oo arrimaha ay ka sheekeynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee galmudug adigu arrinkan beeninaysaa maya caagmaliga adoo raalli warkan aad iga dhex gelin galmudug waxay leedahay 7 isbitaal oo aan qalin operation lagu sameyn oo 7 ismi SMCH ee galmudug oo 11 ka qabiil ay degan waa samareeba hal MCH ku yaalay hal isbitaal operation aan sameyn cadaadu iyo caabu waa meesha la dhaho hobyo iyo kaalkaal wax operation laguma sameeyo baxay dadku dhima karaan nooc walba dadku dhima karaan wax aqoon oo tignoloji ah oo aqoon oo dugsiya ay haystaan mal ceelalna ma haystaan halka ay joogi halka ay joogi deegaanada Soomaalida marka la fiiriyo maamul goboleedyada dawladda federaalku kaalinha ka qaadato intay la ekaataba dadka deegaanka ka soo jeeda ayaa dadaalay dhaqaatiirtooda aqoonyahankooda ganacsatadooda nabadoonadooda dhibaatada aad sheegayso maxay dadkeedu arki laayihiin galmudug xagee bay mashquul ku yihiin kulanta ugu dambeystii waa kuu sheegay caagmadiga adoon warkayga dhex gelin oo raalli ah xorriyadeeda ah hadalka isteenaad waxaan jeclaan lahaa inay dhageysato galmudug aniga maanta inay wanaagsanaato ee horumar gaarta cidiga jecel ma jirto ma fahan aniga inta ee la mid ah marka laga reebo siyaasiyiintii odayaasha danaystayaasha ah galmudug maanta xaaladda ay ku socon tahay 4 dagaal ka jirto oo 4 dagaalna hal cadow oo wada oo hal ujeeddo wada leh min fahanto waxaan ku dhahay oo gartay waxaan kala ugu darnaa waxa ta staking kasta kasta oo school ah oo waxbarasho ah oo free ah oo galmudug ka jira ma jiraan waxaan kali aad u baahan tahay ha fursadan ku siiyo fiican ee barnaamijyo kale aad iga qayb gali doonta oo waqti dheer aad la ka dhigo linka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullahi wabarakatuh hello aleekum salaam ha waxa soo dhaweynaya magacaaga halka joogtid walaalana aniga waxa la yiraahdaa Muuse waxaan joogaa dalka Zambia Muuse oo ku soo dhaweynaya barnaamijka hadda la socota ka waran fikirkaaga ku aadan galmudug aqmadiga fikirkayga markaan ka dhiibto horta galmudug waa maamul goboleed asaaskiisu hadda la bilaabay far kaliyana fool ma dhaqdo markaan ay far kaliya fool ma dhaqdo waxa la leeyahay qorqor xag u yeelay xag ay ka dhacday ma qaban wax ma qaban xag uu waqti ku dhumiyay waxaan aaminsanahay qorqor waa siyaasi u dhashay meesha laga doortay kana mid ah dadkaas ka midka muxuu ahaa shacabka muxuu ahaa maamulka haya marka waxa muhiimadu tahay inuu garba xelo oo dhalinyarada odayaasha ciidanka maaragtay haweenka aqoonyahanka intaba garba la helo waxaana wax lagu gaari karaa midnimo iyo isku duubnaan waxa weeye dagaalada hadda ka socda galmudug waxna waa wax qabiil u dhexeeya waxna waa wax u dhexeeya maamulkii galmudug iyo maaragtay dhalinyaro kasoo horjeeda nimankii la dhihi jiray argagixisada lagu eedeynayay oo kasoo horjeeda waxaana halkaas lagu gaari karaa midnimo waxa lagu gaari karaa ninka dhibka wada in meel looga soo wada jeesto waxa lagu gaari karaa odayaashu iyo maaragtay dhalinyaradu iyo aqoonyahanka iyo sarkaalka iyo intuba inay isku xirmaan oo yiraahdaan war waxaanu naguma haboona waxaana waa nagu haboon yihiin aadan kugu mahadcelinayaa adoo Zambia jooga iyo fikirkaaga aad dhiibatay midnimo ayaa hadalkaagu
وكسو أروريا من نمو يوذجر لينك كلا تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقت السلام معكم الدنيا سمي الله ماذا سودو مقعا قالك يا شوكتو والال وقتو وابدق وي وشوكا لندن شوكوي سودو وابدق سيدادو عارك تارمها مالسا عطا قلمون حالة ديدا وقتو أنا وضطو حنكمل إلى قلم دوقة بانكمل هاي إن قلم دوقة وقتو واحد لم يتهيز إن تمام العصب وبابا أصان ودقالي وحبابا هاي سن وانا دريم كتها دي بعطب بلانين ليا لكن أنا وحل وقوغة هاي ودبعة oo sida loo wajahay dhibaato keentay hadda korna waa ka hadlo war waxaan dhaxteen hal laga bedelo ma socon doonto weena dhacad waxa weeye sida ciidamada galmudu dad maleeshiya tira badan oo maleeshiya beeleed iyo wadaad iyo dad iyo kala duwan iyo qabiilo ay baa jooga waxa la rabay in isku aruriyo isku meel lagu toobaro oo isku meel markooda ku wada qaataan cadaw walaalada dagaalaan waa gartay taas ma idcino iga inta la booday nimanka madaxda kalena kama ay qaban iga inta la booday beel wuxuu ku xareeyay meesha la yidhaahdo galkacyo beel kalena wuxuu ku xareeyay meesha la yidhaahdo galinsoor kuwa kalena qaar qaar baa loo kala xareeyay qaar laga wasiiginba marka dad noocaas ah ma waxay ka bixin karaan cadaw ku midoobay oo rabayna baabiyo sida shabaabka u dambeeyo dhismareeb intay meel kasta soo dhaafeen madaxiicdii hub ku garaacay lagu laayay waa hagaag deeq waxaa jira warar dambe wa adiga kuwa tawarar dambe jira oo sheegaya in ciidan ka tirsan ciidankii galmudug ay mataban degan yihiin ee canshuurta halka ay ka qaadaan iyadoo aanay ka tirsaneyn maamulka ee galmudug oo isdiiday yihiin arintaa ma la socotaa adigu ma taasu ciidan waxa jira in qaar ka mid ah federaalka oo qaar ka halka jooga laakiin ciidan in u gaara galmudug halka u dirtay anigu ma maqal laakiin iyadoo ma dirin daaq iyadoo ma dirin maamulka galmudug ayay isqoomeen kadibna way tashadeen nin korneyla oo magac weyn leh ayaa ciidankaas hogaaminaya arrintaa adigu ma ogid maya waxa tan ka hadlayo weeyo dadkani looma habayn hab ciidan inay noqdaan ama hab qaran inay noqdaan qabiil kastaba lab kastaba gaar baa loo tababaray tababar loo siibay waxa hadda ka hadlay ciidanku markii la rabay ciidan qaran inaad samaysid waa inaad sukeyntaa beelaho dhan laakiin haddii la dhabeeh la heblo oo beelaha la degan halkan lagu tababaro oo beesha kalena xataa lagu tababaro hadda wixi qabiil bay noqonayaan laakiin ciidanka la isu geeyo waa hagaag deeq ugu dambeystii marka laga yimaado arrintaas maamulka sare ee galmudug wasiirada muhiimka ah intooda badan xildhibaanadu magaalada muqdisho ayay tagaan ama qurba joog weeyaan galmudug marka la fiiriyo lagama howlgalo haddii aan laga howlgelayn maxaa xilka loo raadsaday kula tahay wallaahi arrintaas horta tii dhibaatada ahayd weeye waxaa loo raadsaday dadna qaar baa lagu maslaxayey oo hadda sida fiqi oo kale wa maslaxaad iyo arrimo kale loo siiyey iyo sabriyey ha anaga taa ma ogin laakiin waa adiga fikirkaaga tayada weye anaga loo siiyey sababto ah fiqi abni iyo ciidan midna wax kama aqoon ciidan wax kama aqoon laakiin halagow halkaa jooji miyaadan ogeyn inuu ahaa taliyaha dhan ee nabad sugidda soomaaliyeed ee xilliyadii lasoo dhaafay ma ogin waa runta wax gee ku dambaysay wax badanna uu qabtay ku fashilmay caagmadiga waa ogeyn wax badanna uu qabtay shaqadaani waxaa lahaa ciidan ragaa lahaa fiqi waka hadda xamar iska fadhiya galmudugna dhusumareeba xabad iyo gantaaluu ka dhacayaan aad baad u mahadsantaa deeq adiga oo jooga london waa ku mahad celinayaa fursadda iyo sidaad xoogaalka ugu tahay guud ahaanba arrimaha ka jira deegaanada galmudug laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum waagaag halkani waa telefishinka caalamiga universal studio london laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal ha t v ga gaabi walaal see tahay haya magac ah cabdi axmed la dhaha xaggee joogtaa gurada soo dhowow galmudug ka waran xaaladeeda walaal galmudug waxa weeyaan aad ba xanu taageersanahay maxaa maalkiiyo maamulka loo sameeyey caawa fursad fiican baan u helay inaan ka hadlo waxa weeyaan waxaan aad u rajaynayaa khayr maarta u rajaynayaa tiyada kale waxa weeyaan waa xarunta midnimada soomaaliyeed dalidimka u aaminsana inay tahay xarunta midnimada soomaaliyeed waxaan leeahay mataqaanaa maalin kasta oo soomaaliya yimaado in wakhti la siiyo oo la taageero oo umadda soomaaliyeed ay midowdo oo laga daayo dhibaatoon hata aaminsanahay weligaa dhusmaree ma tagta adiga walaal uma tegin laakiin warigma sheegana haddana
aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay oo yiri xaruntii midnimada. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, walaal, asalaamu calaykum. Waagaag waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka xaaladda galmudug. Fadlan markaa telefoonka aan ku wada hadlayno TV ga gaabi si aynu isu maqalno aniga iyo adiga iyo dadka daawanaya barnaamijka Universal. Markasta waxay idiin soo bandhigaysaa barnaamijyada noocan oo kale si aad uga qayb gashaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo dhawow. Mid la mid a, magacaaga halkaad joogta walaal? Waxaan joogaa jannadii Soomaaliya, Muqdisho caday, Suud Xasan. Laakiin annaga waxaan maqli jirnay adduunna jowharka joog, aakhirana janna, adiga xamara u beddeshay 90 kilometer aa guurtay. Soo dhawow, maxaad jeceshahay inaad tiraahdid? In walba dalkaaga dadka lahay waa ku salaam cagmadhiga. Waxaan ku leeyahay anihow galmudug xaaladeeda aad ay u cakiran tahay. Waa gartay, maxaa cakiraya? Suu nidaam ma jiro, hal sano oo la eegayo wixii lasoo maray, waxyaabo badan la saxayo. Adigu lama socotid miya, mase meel dhow baad kala qabsatay? Meel dhow kalama qabsan, waa dareemi kartaa gudoomiyooda baar ya wagaag. Aad buu mahadsan yahay, Muqdisho ayuu joogaa, waan ka xumahay inuu ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka, halo, halo, gaabi walaal, TV-ga hala gaabiyo. Wagaa, qofka waa ka gudbaya TV-ga ayaa dheer, si aynu isu maqalno ayaanu ku dadaalinaa. Waqtigan waa beeqaaminaynaa, waa xaaladda galmudug. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan joogaa wadanka Austria. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuma cusbid barnaamijyada Universal. Waa sidee xaaladda galmudug adigoo jooga halkaa iyo Vienna? Halo, waagaag Cabdiweli waa iga go'ay. Dhowr jeer ayuu barnaamijyo ka qayb galay Australia, Vienna ayuu inta badan ka soo warramaa. Waan ka xumahay, waakiin barnaamijyo kale. Halo, laynka kale, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal. Mid la mid aan kuu soo gudbinaya walaal, magacaaga halkaad joogtid? Cadaadaa jooga, cadaadaa kasoo baxda galmudug. Aad baan kuu soo dhaweynaya, cadaada ayaa joogtaa, soo dhawow, haye ka waran xaaladda galmudug. Xaaladda galmudug meel xunba ismaraysaa. Raggii galmudug jooga waa sii la helin ilaa macalin maxmuud iyo sheekh shaati iyo galmudug lagay warkasi. Waa gartay, halo, ma maqlaysaa? Ku maqlaa walaal. Nidaamka iminka jira waa ka xumahay, cadaada ayuu joogaa. Dabcan cabaar ayuu ku jira ama waxoogaa telefoonka, waana ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha, walaal, soo dhawow. Ha, ma maqle? Hayo, magaca? Halo, Jabuuti, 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 soo dhawow, soo dhawow. Ka waran galmudug, ka waran xaaladeeda adoo jooga Jabuuti. Waan ku maqlayaa, cabdiga waan ku salaamay. Mid la mid ah, soo dhawow. Halo, waan ka xumahay. Waxaan halkan xaaladda galmudug ay ku sugan tahay haddada, waxaan u arkay inay aad iyo aad u cakiran. Waa gartay, horta anu galmudug waxaan ka aaminsanahay inay tahay xarunta nabadda iyo heshiiska Soomaaliyeed. Anigoo mar walbaba anoo Jabuuti jooga la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhowaan shirkii ka dhacay dhul samareed oo anigu u yaqaana, dee sidaad adigu horeba u dhawaaday soo tiray samareed. Markaas anigu halkan waxaan u garanayaa inay tahay xarunta nabadda ee Soomaaliya oo dhan lagu mideeyo. Marka khilaaf inka taagan aanba xaaladda markay sugan tahay, waxaan Alla uga barayaa inuu ilaahay ka saaro, inuu Soomaaliyadii hore ilaahay ku soo celiyo. Insha Allah mar bay ayay la kacaysaa shaagaga. Marka khayr baan u rajaynayaa madaxweynaha. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Maxamed Cabdullaahi Farmaanjo, madaxweynaha umadda Soomaaliyeed, inaan duco, horta wallaahi meel baan duceeyaa inuu ilaahay soorta Soomaaliya si ku soo celiyo, anigoo mar walba rajo ka qaba. Anigoo ah Jabuutiya oo haddana nabad ku sugan, haddana waxaan jeclahay mar walba inay dadkayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeyga dhammaan
مدى الصوماليات هذه اللي رادوا وقوع يكونفر وحنو رجينا افتخير فرمانهم وحن ليه عن فرايا إنه يوم كسيه هيا فرتسن الدم به سببته واسكا كسا إن إنن ربين إن ماذا تحسب هذا معارضة إن الصومال اللي بديشن أي وضنش الشيء أي جانتو هذين يعني مركا كوانا وحن وش لقيا أنا وهل كان عذر يعذ قاوم بوا وش لقيا إنه بنتوا ده إيجان بدن كوا إيجان صدق صنو أو واحد أركان بربورة مركا أنت هذا example كوا أمبا سالوا وين قاطع مركا وحن كوانا فر مركا تشبوتي تشوكتيد شعب كرهر تشبوتي شعب كرهر تشبوتي يجوس لي واركان أرمها صوماليا هرت الصومالي يعني تلاصق التوايس كيات هاي لجبوتي ما هندد ما دركتي إن كل حرام بدن كهذا مركا خير بنو رجينا يا عقب مدرج أنا مخصام يا ولد أدبر ما تنتع ديجو تشوجا تمريد جبوتي يمجال جبوتي وبرنامج كنا كقريب قلي لينك كلا التليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلاو وهاك داود يال والتلفزيون كعالمي جا يونيفرسال ستوديو كويا لندن برنامج كحالات قلب مدرج qofka ugu dambeeyay ayan fursadteen doona bin ilaahay kariim ee barnaamijka dabcan ma noqon doona barnaamijyadii ugu dambeeyay ee galmudu ku saabsan barnaamijyo kale ayaa soo socda intaas waxaan rajaynayaa inaan sii xusuusiyo bulshada daawanaysa barnaamijka ee dhowr maalmood ka hor halkan waxaan ka sheegay in maamul goboleedada barnaamijyo ku saabsan aan soo qaadan doono noloshooda iyo xaaladooda iyo xagga siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka runtahay ay ku nool yihiin iyadoo aan markaas runta aan laga tagin iyo daryeelka dadka iyo xaaladooda gaar ahaan dadka aad u liita ee taagta daran ama dadka aan haysan jeebkooda aan u buureyn iyo xaalkooda sida uu yahay iyo guud ahaanba maamul goboleedada telefoonka ugu dambeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynaya walaal magacaaga halkaa joogtid magacayga maama maryan waaye maama soomaaliyeed waaye oo maryan la dhaho waxaan joogaa waddanka sweden adban ku soo dhaweynaya galmudug xaaladeeda ma la socotaa walaal waa la socdaa galmudugna waxa waaye ilaahay waa leedahay waxa dhibka ka taagan wadanka soomaaliya hadda macnaha inuu ku bilbilaabahad u malaysaa balse qayran rajaheena inuu ilaahay ka qaado dhibka waana ka xumahay wiilashi ku leeday qarixi waa ka tacsiyeynayaa maxaa tiraahday hadda waxaa la sheegaho dhidhaloho qulqulatadaana waxaan rajaynaa inay dhammaan doonto midda kale oo maaragtay waxaan u malaynaa inaana saddex cawo inaan hurdo hurdo dheexa ma u malayhay murugo iga haysa waddankayga marka waxa waaye farmaajana waxaan ka rajaynaynaa ilaahay idankiisa inuu xilka sii hay doono kadibna uu ku guuleysan doono soomaaliya hoggaami doono inta u dhiman uu inta uu hayaa iftiin dhalo noo soo baxay iftiinka inuu ilaahay noo siyaadiyo waxa dhibka oo cadowga oo waddankeena ku soo duulana inuu ilaahay naga qabtan ilaahay ka baryayna wagaag maryan aada u mahadsanta adigoo sweden jooga ayaa ugu dambeeyay barnaamijkan telefishinka caalamiga universal ee xaaladda galmudug iyo cagta xaaji dawadayaal aada u mahadsantiin inta kasoo qayb gasha u mahad celinaya inta usoo geli waayey iyo inta uu telefoonku ka go-ay aad baan ugu cudur daaranayaa barnaamijyo kale ayaanu ka wada qaybgeli doonaa biidnillaahi kariim waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug mudane cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel oo isagoo jooga dhuusamareeb iyo ogolaaday inaan sheekaysano oo barnaamijka ka qayb ahaa xildhibaan mursal maxamed yuusuf oo isaguna ii ogolaaday inuu qayb ka ahaada barnaamijka isagoo jooga magaalada gurceel waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibkay wariyaheenna telefishinka caalamiga universal ee gurceel cabdulqaadir guure barre barnaamijkan isagaa waxaa soo saaray cabdulla cumar maniir waxaa farsameeyey cabdixakiim lafaqi maxamed axmed xaaji cagmadhige intaan u yarahay intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa dhammaantiina daawadayaal tan iyo kulan dambe meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leh ismaynaan dhaafeyna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh